casharkan waxaan ku baranaynaa AWS Global Infrastructure. Haddii aan marka aan fiirino inta ay u kala qaybsamaan waa saddex. Saddexdaas ayaa waxay kala yihiin waa Regions, Availability Zones iyo Edge Locations. Haddii aan Regions marka ku hormarno, Region-ka waxay ku kala soocan yihiin baa waxay tahay waa Geographical Locations. So Region halkan ku taala South America, mid Africa laga furi doonaa, mid waxay ku taala halkan Australia, kuwa badan America ku yaalaan. Marka kasoo qaado kale, America service-ka available-ka ah waxa dhici karta inuusan Africa available ka ahayn, Africa midka available ka ahna inuusan America available ka ahayn dhici karta. Waxa kale oo dhici karta Africa midka service-ka lagu host gareynayo region-ka iyo midka Mareykanka lagu host gareynayo inay kala raqiisan yihiin aad dhici karta, oo midka Mareykanka oo raqiisan yahay kan Africana oo qaali yahay. Marka region aad dooranaysid, waxa region tahay iyo sida loo isticmaalana practice la ayaan arki doonaa. Waxa dooran kartaa waxay tahay because of meesha oo service-kaasu aad ka helaysid ama cost-ga service-kaas. Waxaa dhici karta inaadan u baahnayn in aad kasoo qaado kale raashiyo kale inaad data center-ka inaad ku host gareyso. Waxaa samayn kartaa Mareykanka inaad ku host gareyso. Waxaa dhici karta in company-gaas uu ku yaalo kale kasoo qaado haddirtaan Australia. Okay, data-diisa company-gaas ma uu ku host garey karo Ingiriiska oo kale meeshaan oo kale, sababtoo waxaa loo baahan yahay in sharciga waddankaas uu qabto. Marka Australia data center-ka lagu host gareynaa, marka region-iska waxyaala badan loo isticmaalaa. Waxaa loo isticmaalaa oo kale waa latency iyo approximate to users, meelaha u dhow user-ka. Waxaa kaloo loo isticmaalaa waxay tahay waa disaster recovery. Waxaa kaloo loo isticmaalaa waa security iyo compliance-ga aan kasoo hadlayay. Oo haddirtaan oo kale, data center-kan haddii Australia rule haddii uu qabanayo company-gaas, waa in data-doodana waa in waddankaas lagu host gareeyaa soo u qabto sharciga, sababtoo sharciga Australia u yaala kasoo qaado kale iyo midka Mareykanka u yaala isma laha. Marka haddii aan haddirtaan aniga adiga regions-ka intaanan ka gudbinin, haddaan haddirtaan website-ka tagno oon isla fiirino hadda exactly inta region oo jirta, waxaan sameeyo kaliya baa waxay tahay Google-kan waxaan ku qoro AWS Global Infrastructure. Marka haddaa fiiriso hoos socoto, waxaan kasoo hadlayo dhan haddirtaan halkaana ku arkay oo saa ujeedid ilaa iyo 69 availability zone leeyihiin, 22 geographical regions-na waa ay ku kala yaalaan adduunka. Waxaana kaloo haddirtaan rabaa in lagu daraba waxay tahay waa 9 availability zone iyo 3 region ayaa lagu dari rabaa. Marka hadaa fiiriso meeshaan, waxa ku qoran meeshaan waxyaalaha blue-ga ah waa regions, waxyaalaha oo orange-ga ahna waa coming soon regions. Marka hadaa meeshaan fiiriso, waxa ku qoran Oregon, AWS Government Cloud, USA Government-iga midda isticmaalaan waa 3 availability zone ayay leedahay. Mareykanka dawladda Mareykanka isticmaasha, actually North California saa ujeedid 2009 ayaa la bilaabay 3 availability zone. Hadaa meeshaan fiiriso Cape Town, waa coming soon, mar dhow ayaa laga furi doonaa. Meeshaan hadaa fiiriso Jakarta, mar dhow ayaa laga furi doonaa, waa Indonesia. Hadaa meeshaan fiiriso Milan, waa Italy, mar dhow laga furi doonaa. Marka waa u dhowaa kartaa waa Brazil haddirtaan, waxaa laga furay 2011-kii 3 availability zone leeda. Marka website-kan inta timaadida information aad iyo aad u badan aad ku ogaan kartaa reliability-ga, scalability-ga, low cost-ga, security-ga, availability-ga, performance-ga, waxa dhan inta ku ogaan kartaa. Haddaa marka ku laabano oo ka hadalno availability zone, availability zone-ku marka waa isolated. So hadda kasoo qaado kale, region-kan waxa available ka ah saddexdan available ka ah. Saddexdan data center marka saddex meel ay ku kala yaalaan, laakiin connection-ka u dhexeeya wuxuu yahay fiber optic connection oo very high speed. So waxay la mid tahay inay one data center yihiin oo kale. So waxa dhici karta kanu inay data center kow, labo, saddex inay tahay oo one region ay ku yaalaan. Halkaas marka waxay wadaagayaan baa waxay tahay very high speed network, so data-da waa lagu wada host garey karaa ayagoo kale. Saa u jeedid marka region kale halkan noogu taala oo availability zone saddex leh, sidoo kale waxaa u dhexeeya high speed link. Marka waxaa la samayn karaa region to region xataa link in loo sameeyo oo extremely high speed ah. Waxaa kaloo jira marka edge location. Edge location-ka marka waa content delivery network ama DNS. So haddirtaan kasoo qaado kale, waxaa jira adduunka haddirtaan saa u jeedid meeshii ay purple ahba waa dhowr edge location ayaa ku taala, meeshii blue-gana one location ayaa ku taala, meeshii calaamada oo circle-ka ah ay ku taalana oo sida calaamada yellow-ga ah oo orange-ga ah oo kale circle-ka ah, tanna orange-ga circle-ka ah waxa waaye waa regional edge cache. Waxa loo isticmaalo content delivery network-a waxay tahay kasoo qaado kale website halkan yaalla. Website-kan marka waxaa la samayn karaa in user-hada kusoo xirmaya, soo kasoo qaado kale user hadda uga soo xirmaya Australia kale, midna Mareykanka, midna Soomaaliya oo kale. Waxaa la samayn karaa midkan Soomaaliya in lagu cache gareeyo website-ka meel u dhow Soomaaliya, Australia kale meel u dhow lagu cache gareeyo, America kalena meel dhow lagu cache gareeyo. So haddirtaan kasoo qaado kale, Soomaaliya kale waxaa lagu cache garey karaa meesha ugu dhow waa South Africa kale, aa lagu cache garey karaa. Australia meesha ugu dhow kale waxaa lagu cache garey karaa waa Indonesia kale ama Malaysia kale lagu cache garey karaa.
meeshan ugu dhow mareykankana waxaa lagu kaashgaray karaa south america oo kale, waxaa lagu kaashgaray karaa meeshaan oo kale lagu kaashgaray karaa, arano waddankaas exactly meeshuu yahay, laakiin meeshaan oo kale ingiriiska lagu kaashgaray karaa, sababtoo ah waa ugu dhow yahay, waa uga dhow yahay australia ingiriisku mareykanka. Marka educationka waa extremely important. Haddaad rabtid inaad aad iyo aad u sii fahanto iyo aad iyo aad sida theory ahaan aad si fiican aad u sii durugsato, waxaad samayn kartaa inaad websitekan tagto, dan kadib CloudFront aad si fiican u fahanto. CloudFrontina sida loo isticmaalay wuxuu yahay in-depth aan u geli doonaa oo practice ahaan u arki doonaa sida loo sameeyo actually. Haddaad marka rabtid inaad sii fahanto oo sii ogaato inta waddan iyo intaas magaalo ay ku kala yaalaan, halkan ayaa ku ogaan kartaa, sababtoo ah waxaa arkay meeshaan baa xogta North America educationiska meelaha ay ku yaalaan exactly magaalooyinka ay ku yaalaan ayaa arkay. Haddaa hoos socoto marka waxaad ogaanay marka securitygooda, availability-gooda, scalability-gooda, performance-gooda, wax dhan ayaad ogaanay. So waxaan kugula talin lahaa websaydadan aniga aan usoo qaadanay example inaad bookmark ku samayso, aad tagto, aadna akhriso, sababtoo ah waxyaalo badan ayaa la bedelaya. So hadirtan haddaan duubay kasoo qaado kale koorsadan September, waxaa dhici karta September 2019, waxaa dhici karta September 2020 in waxyaalo badan lagu soo diray interface-kan, features-ka la hormariyey ayaa dhici karta. So adiga waxaa lagaaga baahan yahay inaad la socoto. Marka hadirtan haddaan kor aado, meesha ugu koreya haddaan tago, waxaan ku tusayaa hadda markaad koorsadan qaadanaysiin, meeshaan ah 190 points of presence waa isbedeli doontaa. Haddii aad meeshaan fiiriso 179 edge location iyo 11 regions, waxaan dhan waa isbedeli doonaa, sababtoo ah mar kasta waxaa lagu kordhinayaa. 33 country ayay ka shaqo galaan. 33-daas waddan waxaa dhici karta 4 waddan inay yihiin marka adigu koorsada daawanaysa. Marka waxaan kugula talinayaa websaydada aan aniga example ahaan usoo qaadanayo ama waxyaalahan aan idin tusayo waa very important. Waana documentation-ka Amazon waaye, maahan website oo just qof iska samaysta maaha. Adiga waxaa lagaaga baahan yahay marka inaad inta buug ma ku samayso, aad wixii aad sii daba gasho maadaama aad cilmigii aad baranaysid.